maamulka degmada yaqshiid ee gobolka banaadir ayaa kulan wada tashi ah la qaatay bulshada degmada yaqshiid oo isugu jira wax garad aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada kulankan ayaa si gaar ah maamulka waxa uu la qaatay bulshada waaxda tawfiiq isaga oo qayb ka ah kulamo la tashiyo isdaba joog ah oo uu la yeelanayay bulshada degmada yaqshiid ee gobolka banaadir maamulka degmada ayaa bulshada ka dhigaystay aragtidooda ku saleysan horumarinta degmada sida ka shaqeynta nadaafadda dhismaha wadooyinka ka shaqeynta amniga iyo horumarinta adeegyada dadweynaha degmada waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlaya sida loogu baahan yahay in maamulka degmada lagu gacansiiyo horumarinta adeegyada degmada anagoo ah dadka degan xaafadda Tawfiiq wadadan nooma dhismi lahayn 30 sano burbursanayd haddii aysan iskaashayn shacabka iyo dadweynaha degan ganacsatada maamulka degmada intaas iskaashigoodii iyo dadaalkoodii iyo aragtida wanaagsan uu gudoomiyaha degmada la yimid ayuu noogu hirgalay laamigan Tawfiiq bulshada iyo dadweynahaana gudoomiyuhu waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay maasha allah maraba hadalka inaan ku sii dheeraado gudoomiyaha ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyo gudoomiyayaasha iyo cid walbo la shaqaysay cid walbo ka qayb qaadatay alxamdulilah rabbialcaalamiin hal mid oon codsanayna waa jirtaa laamigan cusub ee la sameeyey yacni laami aada u fiican inaan nadaafadiisa iyo ka hadalnayd laakiin waxaa ka dhiman askari jiifo maadaama ay mootooyinka iyo baabuurtii laami nadiif ay arkeen ay si xawaara oo bilaaxadiya ay u maraayaan dadkii iyo waayeelo iyo caruur yaryar iyo cid walbana ay laamiga noo soo aadayso intaasaa noo dhiman aan codsanaynaa laamiga degmadeenna Tawfiiq ka bilowday hotel Tawfiiq ilaa miisaanka dhuxusha bilicda magaalada iyo bilic soo celinta iyo wanaagga uu leeyahay saadogeedana u jajabnay biyo fadhiisiyo u ahay waa waxuu ku dhashay talo iyo tusaale iyo hanti iyo mataqaanaa xoog iyo awood ayuu ku yimid maahane iskama imaan aqli la aruushay anfacal la aruushay ayuu ku yimiday waxaan leenahay waa ka mahad celinaynaa bilowgiisi dhammaadkiisi inta ka qayb qaadatay oo uga qayb qaadatay shacabnimo inta dowladnimo kusoo bilowday ku dhammaysay kulligood waa uga mahad celinaynaa sidaasoo kalean waxaan rabnaa meelaha dhiman ilmaha sidii la arki jiray meelo badanoo dadku ku baabo oo askari jiifa u baahanaa jira sida jiira garoobo kaleetood haddaan tusaale yar ka baxsho ummadda ku dhimatay waxaad u qabtaa sitimaan aan wax ku dhimano inay dhif yihiin laamiga waad aragteen labadiisa dhinac ilmo iskuulaa ku dhow oo mataqaa ilmo dhan hor dhigtaan khayr allah siiya macalimiin badan oo ilmahaas gacanta haysa oo galabtii markay iskuulka soo geysa gudbihaysa taxadiraysaan arkay waa u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hadday dadweyne tahay hadday dowlad tahayba miithaal aan ka wadaah meelo badan oo askari jiifa u baahnaa jira dugsiyo qur-aan iridooda mataqaanaa masaajidyo iridooda suuqyo dhexdooda meeshaas hadda aan tilmaamayo halis badanaan ku arkay dhowr jeeraan shil kula kulmay meesha ka dhacay jidkii waa la dhisay ee maxaa ka dhiman waxaan isleenahay inuu dhiman yahay horta lambar kow nadaafadu ay mar walba dhiman tahay in ay u baahan tahay mar walba fayadhowrkii iyo nadaafadii iyo iska warqabkii looga shaqayn lahaa degmada iyo waaxda iyo laamigaba in loo baahan yahay in loo sameeyo haddana haddana intaan ognahay shilal badan maalintii la dhisay oo la maray hadda inta ka dhaxayda shilal badan aan ka dhacay waxay u baahan tahay in sida laga dhawaajiyaba askari jiifa waxa la yiraahdo loo sameeyo waad mahadsan tihiin reer yaqshiido wadaan mid noqono ama reer Tawfiiqo wadaan mid noqono sida wadadaas laamiga ah oo quruxda badan ay noogu dhisantay ayaa wax walba noogu dhismi waxaan ku guubaabinayaa in la midoobo reer Tawfiiq iyo reer yaqshiidba ay mid noqdaan midnimada ilaaliyaan nadaafadda ilaaliyaan wadadaas ilaahay na siiyey waa hibe alla na siiyey in dadkii maamulkii fakarkaas iyo maskaxdaas lahaa in loo duceeyo loo mahad celiyo jidadka meesha ku soo jeeda oo meelaha ka baxaa jid kasta oo yaqshiid ka baxaa waa balaatan waaye in la dayactirtaa la rabaa in qashinka laga daayaa la rabaa
هورو يقول حنا قطع مركب بحسن ماشي الوسو الداعي روب كيا سواق عادي قريه كسو حراضي دولة دا وحا شغال اسكالي دولة دا شغال اسكالي ضدك انا كور ميرتو ضدك انا واحد قليه واحد قليه تكون باهين ضدك انا واحد لو يارو سنانا كورا لو يارو قفك وحا لو يارو قفك وحا السماية وحا سال وحا لو سال ضدك وحا انا ورقل يا ربا ميل والبا امرتو ووسق dadka in la wacdi galiye dadka waxaan arkaa marka meelaha qaar mar ay qashinka guriyaha hortooda ku daadiyaan sida xafaayadaha baanbarada wasaqda yaanyada iyo qashinka waxaan rabaa dadka in la ganaaxo oo qashinka markay soo tuuraan ba ganaax loo jaro si aysan mar dambe qashinka ugu soo daadin guriyaha hortooda nadaafada laga shaqeeyo mid kale waxaan rabaa haddii suurtagalayso dadka ma aragta in interlog la wada dhigo oo afarta guri oo iska soo horjeedabo lagu xukuma in ay macnaha interlog dhigtaan lacagtana la qaybsado dadkana lagu qasbo ay qasab ka dhigto oo gudoomiyaha qasab ka dhiga dadka inay afar afar iyo shan shan sida ma aragtay kaamiradaba loo ogolaaday interlogan in loo ogolaado sida nadaafadda magaalada ama bilicda magaalada ay u qurxoonaato gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Suleyman Fargax ayaa kaga mahadceliyay bulshada degmada kaalinta ay ku leeyihiin horumarka degmada isaga oo ugu baaqay in ay laba jibaaraan ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo horumarinta degmada Yaqshid dadka horta waxa la rabaa inay fahmaan dawladda la sheegay waa ayaga ayaana wadada iska leh horta wixii fiiri wixii aqarshka ku bixiso Soomaa ilaashanays laamiga adiga aqarshkiis ku bixiyeen horta waxa la roo qof kasto laamigaas wax u geysanay marka aragto waa in adiga dawladda meesha ka qataa laamigan qarshkeena ku jiray ku dheelin inaad dhig kartaa la ninki biyo ku daadinayo qofki qashin soo dhiga ilaa laamiga ka celisaa la rabaa waana wax iimaanka ka mid a iimaanka waa shucub rasuulka sal alla slam sidoo sheegay waxaana ugu hooseeya imaadatuladaa can idariiq wadada qofka muslimka wixii dhibaa in laga celiso adiga qashinka iyo biyihii iyo wixii dhibaa haddaa usoo qaado iimaanka shucubka ugu hooseeya qabalada kan ugu sarreeya iskalaafe waxaa la rabaa marka in minadiin waayo horta qofka wadada dhibaateena in laga celiso nalayntiina mar dhowaa wadada la nalayna sidaa sheegteen askari jiifaha oo wadada waa la sameynaa insha allahu tacaala qorsheydan waa ku jirnaa askari jiifana waa loo sameynaa laakiin waxaa rabnaa wadada horta inay reer tawfiiq ayga yeeshtaan laamiga waa inaad adiga yeelatiin muhiimadda horta ugu weyn taas waay laamiga anigana ma lihi gudoomiyaha gobolkana ma lahan madaxweyne xasiiqna ma lahan adiga askari laamiga wixii dhib ku wada inaad adiga ka ceshatiina la rabaa zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho